لن هبون صاحبي يال ميل كستو حد نغد داواني سان وموقال كني ايدين كسو غاري يو كسو دوا دا حق مهيم اح وكو سابسان حل کا قادس تلوغو سبيي وسير كي مالغشيغا ASNM عبد عثمان دغويني سبب تلوغا قادي حل كاسي معلوماتي مهيم اح وكو دوغن نعايب کا اي عدو تنمدا SNM وقب تودد کا جدك بورسي اي ولي با حوغا ككلا دوان اي حرن مدو کا اوضل استيت وكا جوابي كان حالي ارن تاسي موصبي حينو حوهانيكي وغاسكا حبدي ادلك كعلي نيكي اوغاسكا عاينا وا بوني درجهدي او كو هلي اوغاس عايدن waxay maraysa maanta in laga dhigo wasiir بوني marka wax inta aan ahayno nuxro ku jira isbedelka oo muusa ku kala sameeyay labada wasiir ma jirto wasiir dhiga weyne xaflad buu ka qayb galay aroos حفلتي عروسك وخايب قروش شاقين دلك قبلك أو دلدرين قبان دلك وقرر للدرين يهين هدار وحبل لك قبن ما انتو حكاين اسا انك انك وقول لي تين رقو قول لي تين حلو قول لي بقدي بوس وادو تيب قوي حيني انا وقوي حالي او دوان لقفنا يدرو هدي لسكو حرامي وايو وضل حاشاي وحوضي يلا الشبق النور مو في لهاي الموضوع يعني أنا دولت الدفاع معايا ما ترطنا للإشياء يعني ما شاء الله ترى قرصن معايا عند الدين سيد هذا النور نكمل ونك ما يستع حقك qodobada iyo qodob kale ayaad kaga bogan doontaa muqaalkan abd xamiid khadka ayaan ahay saaxiibeyal fadlan si shir gare muqaalkan mahadsanid waxa xilka laga qaaday wasiirkii maalgashiga ASNM abd xismaan dhagaweyne xilka qaadista waa mid caadi ah oo qofka loo igmaday hadii uu ka soo bixi waayo laga qaado ku kalena loo dhiibo si uu u qabto hawshi laakiin xilka qaadistan lagu sameeyay wasiirkan ma aha mid sax ah waxaanay timid kadib markii uu dhawaan sheegay in ay bulshadooda reer awdal la dareen yihiin halkaasii oo uu cadeeyay in uu raacsan yahay go'aanka ugaaskiisa xurmad leh ugaas abdirashid ugaas rooble iyo rabitaanka bulshadiisa haddaba muuse biixi iyo jabhada SNM ayaa ka hortageysa go'aanada geesinimada leh ee ay hadda garowsadeen xubnaha iyaga ka midka ah muuse biixi ayaa cadeystay adawtinimada iyo nacaybka gedebuursi uu qabo hagaag xogaga kala duwan ee xornimadoonka awdal state ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyay iyo talaabooyinka SNM ee ku saabsan raadinta cimri dhararka SNM ee bulshada gedebuursi magacaabista la magacaabay xil loo magacaabay buuni oo muuse biixi dhaqarqabaha SNM uu magacaabay wari xil baan magacaabay buuni oo ku soo caanbaxay ayda afligaadada ugaaska gedebuursi iyo daba naageynta daba dhilifnimada systemka SNM ee uu hoggaamiyo qaan ku dhigle muuse biixi taasi maanta waxay tilmaamaysaa gedebuursi inuu muuse biixi u magacaabay qof metelaadi gedebuursi haysta qiimihiisuna uu yahay buuni oo taqaanaana dadweynaha dhan yaqaanaan soomaalo dhan taqaano taasi marka waxay tahaynaysaa nacaybka uu muuse biixi u qabo beesha gedebuursi inuu dadka ugu xun dadka ugu dhiibaya xil laakiinse dhalinyarta gedebuursi ee joogtay gudaha iyo kuwa jooga qolqoljoog iyo qurbajoogba waxay og yihiin mujrimka muuse biixi magacaabista uu magacaabay buuni uu xil u dhiibay inkastoo muuse markii horeba uu doohaa ay muuse u shaqeeya uu ahaa buuni oo macno badan uu weyn ku jiraa ayna jirin inuu muuse uu xil u dhiibto iyo inuu jaariyad u noqdo iyo inuu gurigiisa uga shaqeeyay inuu wasiir ka dhiga anaga loo kala duwanayn laakiinse matalaada reer marka laga hadlayo ee laydhaahdo wuxuu matalayaa buuni reer reer ma matalaya muuse wuxuu matalayaa nacaybka uu muuse biixi u qabo beesha gedebuursi waayo wuxuu xil u dhiibay ninkii caayay ee aflagaadeeyey ugaaskiisa ee ay u dhiibay muuse biixina wuxuu ahaa ninkii ugaaska xabadeeyey ee dalka ka celiyey ninkii ugaaska caayayna waa buuni darajadii uu ku helay ugaas caayadun waxay maraysaa maanta in laga dhigo wasiir buuni marka wax inta aan ahayno nuxro ku jira isbedelka oo muuse ku kala sameeyay labada wasiir ma jirto waaba inta laakiinse dadweynaha iyo dhallinyarada gedebuursi waa inay fahmaan aragtida SNM ee muuse biixi garwareenka u yahay maxamed kaahin uu ku xigo odayga saleebaan la yidhaahda uu ka mid yahay cabdiraxmaan ciiro iyo ninka la yidhaahda faysal cali waraabiina jirdeen ay qayb kale yihiin kula shaqeeyaan inay tahay gedebuursiga in lagu rido god dadka ugu xun gedebuursi
قضيت كذا بورسي بس كشاعة صاير نفتو ده حتى أنا الدفاع عن كرين نفتو ده حتى عيال كوجي حاس كوجي أنا الدفاع كرين إن حل أم صبيح أم قعابه أي كويشين وأنا هشيز كده عاي كوري كم ده حتوية ده يا سلام إيه هرجيسه كوي يلا وحنا كسر قريب كلين استنبات كبير شد حق أولم بعد فردي ده مالي تاسي يا بين كاسبة لقيك شرعي تيوم بيتني ده بس عطا نيكن مقعابي دي سنة وح كلام معها waxaa la rabaa in dadka gade buursiga la tuso inaan iyagu go'aan ku lehayn cida ay SNM xil u dhiibayso iyo cida ay xil ka qaadayso way taas waxa ku cadeynaysa wasiir dhiga weyne xaflad buu ka qayb galay aroos xafladii arooska uu ka qayb galay sheegay in dadka gobolka awdal dareen qaban dadku gara la dareen yahay hadaan waxba laga qabin maanta waxa keenaysa in ninka ugu liitay rag ugu liitay xil ugu dhiibay gade buursi baga waxaan leenahay odayaasha لكن كي جد بوسي يا قويهن كا يدلن يرادا يا علي ماذا قبل كا أودل شوكتا هدي كوين أوليتا ومضى إعيا سلادين تين إعيا أوجاسكا إلى سلطان وبر وهو جامي مجاهد وينا يعاي من دويتة نك بوني لا يرادا وعاي أوجاسكا كصحي اللوديبي kasa britol iman doona boorama oo inii qudbadeen doona oo loodan doona wasiir hebel baa yimiday oo la kulmaaya culimada oo la kulmaaya dhalinyarada oo la kulmaaya aqoonyahanka marka dadka noocaas ay mataladiina haystaan taas waxa tusaysa inad ku jirtaan godka in gumeedka waxaan leenahay muuse waad ku mahadsantahay inaad na tusto cadaawadaada saxda ah iyo wajigaaga saxda ah waanu kaaga hambalyeynaa laakiin si halganka isbedelka ugaas ku dhawaaqay يا أود الاستيد موفمنت يا أود الاستيد أورلان يا هل كان كده بورسي وحو تاجيني هل كي سي أو أه بعشر دحيح هرجيسية برعة ما معمولي دونتو دي قالة الجبيلي يا أودل يا سلل حقنا أمالين ما مش من النقود دونان ضد كاني قبل كنا وري ضد ومصبيح يا رجل مدي سل دونان قطاليان iyaku wala shaqaysto iska hor galayaaloon aad weyn iyaka oo og waxay og yihiin taa inayna waxani iska tahay filin hindi markii horeba dadka la baray marka intaas aan aaminsanahay hadaanu nahay xogaga kaadoonka gobolada galbeedka oo dhan ee aaminsan inuu gade buursi xaq u leeyahay inuu dawlad yeesho sida qabiilada kale Soomaaliyeed buu leeyihiin dawlado iyo maamulo taas uma muhiima in la wada fahmo dadka een way maxay salka ku haysa xilka qaadista lagu sameeyay een dhagaweyne marka wasiirka waxa yaraa xilka lagu qaaday waxa weyn sidee buu ugu dhirran karaa oo oran karaa gobolka awdal dareen baa ka jira dadkayga la dareenahay hadii aanan xaq bidaadmiga iyo xaq dawladnimo iyo xaq systemka aan la wada yeelin waliba waxaan kugu sii darayaa ninkan maanta meesha fadhiya muusabbiixi waa ninka si public ah intuu soo istaagay daacadaha heeriweyn dawladdi Soomaaliyeed waxaan la dagaalannay wasiirka arrimaha gudaha konfur ba qaadatay wasiirka maaliyadda konfur ba qaadatay wasiirka gaashaandhiga dalka oo dhan dawladdi Soomaaliya waxa qaadatay konfur ba qaadatay ra'iisul wasaari konfur ba qaadatay naam everything wax kastaba konfur ba qaadato Muuse Biixi sheegay ninkan hor Muuse Biixi la yiraahdo qaan ku dhiglihi saasan Soomaaliyo la dagaalanuuri isaguna maanta wuxuu rabaa system la walaaqay oo SNM mahayd ay sameysay oo burca lagu sameeyay inuu dadkiisa oo dhan waxa xila uu siiyo beelaha degan oo dhawaan nacafinay sida gade buursiga kala la yiraahdo nacafinay cafis baana tihiin magdhow baana inay haysanayna marka system kan hadii aad eegto cidoo wax u dhiibo iyo ciduna u dhiibin waa la kala yaqaana nin kasta oo system ka u shaqeeyay harkiiso gade buursi waa nin gunnima toortay oonan ogol oonan oran karin oonan dadkiisa u hadli karin dadkiisa uma hadli karo xaqooq uu dadkiisa ugu hadli kara maray mar haduu qofku xuquuq la dadkiisa u hadli karin uu oran karo dadkayga way dhibeeyeen waxaanay qabaan waxan halaga daay waxan ha loo sameeyo qofkaasi ma aha talaad umadeed male markan nimankan imi ka meesha loo dhiibay talaad umadeed male way taa waxa uu mar khaatiya wasiir baa umar khaatiye imi ka xilka laga qaaday dhiga weyne oo looga qaaday sideebaad u tidhaahda dadkayga la fikiray dadkayga waxa qabta marka arintaas waa arin aad u muhiim ah ee Cabdi Xamiid Uriye ee xaqiiqda marka laga hadlo anu laakiin waxaan ku soo koobi lahaa kuniya 700 ee kotakiin qabiil uun bay haayeen kuniya 500 ee kotakiin qabiil uun bay haayeen demaan 2023 ka la marayna waa qabiil
وليقول دولد مين نقول وليقول بخاطوية مين نقول صوم ركاي هو معمول كلام بال بلارينو كده بورسية أو إثيوبيا يا سوماري يا جيبوتي يا إلتريه بدكين وخلت كي مدي مضحرة يودك إليد كوا كده بورسية تعرف ما أنت دلنتي كده بورسية بدليسا ما ندونه حبلامي دونا كعذون ضبعة أو قبل هذا قلبيت كأردن أو دلي كبيلي يسل البلغرد سام معمول دولد وكده بورسية هي أنا عيد كله دب فريسلين يا سيستم يسقولي هي ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى من المدينه التي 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 يكون هناك اشياء اخرى من المدينه التي